madaxda xisbiga iyo saxaafad dhaqdhaqaaqa hala yareeyo madaxda xisbiga halkoodaasay iska fadhiisanayaan runti dhaqdhaqaaqa oon yareynaynaa si aynu hadda gudoomiye ha u dhageysano dii laha idhaahdo maanta waxaa keenay hadalkan aan halkan ka jeedinayo marxaladda adag ee uu maraya dalkeennu. Waxaanay ugu horreysaa hadallo badan ama bayaano badan oo isdaba jooga oo aanu kaga warrami doonno mowqifyada xisbiga ee xaaladaha guud ee waddanka ka jira. Walaalayaal, waxaan jecelahay in hadalkayga qodobeeyo si uu fahamkiisuna u hawl yaraado. Waxaan ugu horreysiin doonaa arrimaha geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaynu soo qabannay doorashooyin badan, waxaynu ku helnay magac iyo maamuus. Doorashadii noogu dambeysay aynu qabannaa waxay ahayd tii madaxweynaha oo aynu qabannay 26-kii Juun 2010-kii. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo xilka la wareegay 27-kii Julaay 2010-kii. Muddoxileedkii madaxweynaha sida uu qorayo qodobka 88 faqradiisa koowaad waa 5 sano. Doorashada golaha wakiilada ee aanu ka mid ahay waxaa la qabtay si ay ka warqabtaan 29-kii Sebtembar 2005-kii. Muddoxileedka golaha wakiilada waxaa xadiday iyadana dastuurka oo waa 5 sannadood sida ku cad qodobka 24 ee dastuurka faqradiisa koowaad. Waxaanay ku ekayd doorashada golaha wakiiladu Sebtembar 29-keedii 2010 waa 6 maalmood kadib doorashadii madaxweynuhu. Waxaynu ka warqabnaa inaan dalku markaa geli karaynin doorasho baarlamaan 6 cisho gudahood. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo u diyaar garoobay in doorashadiisii la qabto iyo doorashooyin kale ee qarankaba waxa uu soo saaray go'aan gole oo ka warqabtaan go'aanka gole oo ah in doorashada madaxtooyada iyo ta golaha wakiilada isku mar la qabto. Madaxweynuhu maalin kadib ayuu dekreto madaxweyne ku soo saaray, dekreto uu ku taageeray go'aanka golaha oo ah in dowladda doorasho mar la wada qabto iyadoo loo turayo shacabiga loogana turayo dhiigbaxa aa ogtihiin waqtiyada doorashada inuu la kulmo iyo doorashooyin isku xigxiga. Markaan eegno waqtiga doorashada madaxweynaha la qabtay, markaan eegno go'aanka golaha ee ku mataaneeyey labada doorasho, markaan eegno muddoxileedkii doorashada madaxtooyada oo ku eeg 26-ka Juun
waxay noo cadaaneysaa in xilliga doorashada ay noqonayso labada gole golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada 26 Juun 2015 waxay naga xigaa 182 maalmood waxaan jecelahay intaanan mowqifka xisbiga u gelin inaan soo yaalka aynu ku doonaynay in doorashooyinka la qabto erayo kooban ka yidhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland khudbad sanadeedkiisii 2013 soddonkii January wuxuu golayaasha hortooda ka cadeeyey inaan maalina loogu darayn doorashadana waqtigeedii la qaban doono wuxuu mar labaad madaxweynaha jamhuuriyaddu 27-kii January ee sanadkan ku celiyey in doorashadu waqtigeedii la qaban doono weliba madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo la kaftamayay xisaabta wuxuu yidhi xisaabtu diyaar maaha wuxuu ku daray weli waa yara baqayaan malaha waxaan sheegayaa madaxweynaha anigoo ku hambalyeynaya go'aankiisaas inaan aniguna diyaar u ahay doorasho xisbiga wadanina doorasho u yahay hase yeeshee tiraabta madaxweynaha ee ay doorashadu waqtigeedii dhacayso ficil lama socon miyaynu aragnay qabanqaabadii doorashada madaxweyne ficilkiina ku darbaynu leenahay hadalkii wanaagsan ee madaxweynaha waxaa mararka qaarkood mugdi geliya wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo aad u taageera madaxweynaha oo iyagu si badheedho u yidhaahda mid ka soo horjeeda ka madaxweynaha oo ah in xukuumadda loo kordhinayo waxaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad leh inaanay dalkeenna ka jirin maanta sababaha dastuurku tilmaamay ee ku cad qodobka 248 oo maxay sheegayaan haddii ay dalka ka jiraan dagaalla baahsan ilaahay naga hayo miyay jiraan xasilooni darro gudaha ah miyay jirtaa ilaahay naga hayo aafo dabiici ah miyay jirtaa dhul gariir miyuu jiraa ilaahay naga hayo cudurrada faafa miyay jiraan ilaahay naga hayo abaar miyay jiraan marka ma jiraan sabab aan ahayn xil gudasho la'aan xukuumadda ka timi in doorashada la xil gudasho la'aanta xukuumadda waa xadgudub dastuuri ah sida uu qorayo qodobka 96 faqradiisa 1aad goor baynu diyaar garoonay doorashooyinka waxaynu diyaar garownay daneeyayaasha doorashooyinku waxay bilaabeen diyaar garowga doorashada 2013-kii laba sannadood baynu wadeen inaan doorashada u diyaar garowno waxay nagu baaqday xaggeenna ma jiraan waxaan markaa bilownay in laga wada hadlo sidii loogu diyaar garoobayay doorashada waxay isu yimid xisaabtii qaranka waxay isu yimid komishanka waxaan u tagnay xukuumadda waxaan la falgalay xisbiga kulmaye oon ku ammaanayo intii hore intuu si wanaagsan ula shaqeeyey inkastoo markii ay dalcad soo gaadhay ay naga hadheen bishii 6-aad 2013-kii waxaanu cod midaysan oo qaranku leeyahay oo xisaabta iyo komishanka iyo wasaaradda daakhiliga oo xukuumadda matalaysay ku saxnay waraaq
aanu ku cadeynay inaan doorashadii diyaar u nahay waxaan u diray deeq bixiyayaasha inay laga kaalmeeyo arintaas madaxweynuhuna bishii November wuxuu saxay waraaq commitment letter oo uu qoray caalamka in doorashadii diyaar u yahay taageersan yahayna kala soocidda diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha labada diiwaangelinood oo midna loo xil saaray wasaaradda daakhiliga midna loo xil saaray komishanka doorashooyinka qaranka hase yeeshee waxa lagu heshiiyey qarankuna ku heshiiyey saaxana ku caddaa inay kala madax bannaan yihiin maxaa dhacay markaas wax yar kadib waa xukuumaddu la soo baxday siyaasaddeedii dhabta ahayd oo ah doorasho shadiid maxaynu ku caddaynaynaa arrintaas waa soo koobaya waxaa lagu heshiiyey in diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyayaashu ay kala madax bannaanadaan xukuumaddu waxay tidhi diiwaangelinta codbixiyayaasha lama qaban karo ilaa ay dhammaato diiwaangelinta madaniga ah diiwaangelinta madaniga mise loogu talagalay lama dhammaato miyay dhammaataa maalin walba qof baa dhasha maalin walba qof baa dhinta maalin walba qof baa guursada maalin walba furriin baa dhaca intaasaa diiwaangelinta madaniga shaqadeedu weeyey marka markuu dadku dhammaado ayay iyaduna dhammaanaysaa qodobka labaad wuxuu ahaa qofkaan qaadan kaadhadhka aqoonsiga inaan loo diiwaangelin codbixiye xeerka doorashooyinku iyo xeerka diiwaangelintu waxay leeyihiin doorasho lama qaban karo haddaan la samaynin diiwaangelinta codbixiyaha markaa taasina waxay ka soo horjeedaa xeerkii dhammaa ee diiwaangelinta codbixiyaha xeerkii loogu talagalay kaabista iyo wax ka beddelka xeerka diiwaangelinta oo lagu soo kordhiyey indhaha intaasoo qodhob u baahnaa xukuumaddu waxay ku soo dhex dartay xeer aan waddanka hore uga jirin oo la yidhaahdo xeerka diiwaangelinta madaniga ah iyadoo sideeda loo soo samayn kari lahaa si taasi ay abuurto buuq iyo muran taasi ku guulaysatay xukuumaddu marxaladii ugu dambeysay waxay ahayd magacaabistii soo gudbintii dhaarintii doorashada guddiga doorashooyinka ee cusub intay qaadatay waa garanaysaan maalinba marxalad bay ka baxaysay ilaa dhaartoodii markaad eegto arrimahaas waxaa bulshada reer Soomaaliland u muuqatay sida cadceed ah inaan dib u dhaca doorashooyinka ku iman dhibaato iyo masiibo dalka ka soo diristay awgeed ama colaad ha noqoto ama nabadgelyo xumo ha noqoto ama abaar ha noqoto ama aafooyin ha noqoto inaanay midna jirin balse ay ku timid dib u dhacaasi dadaal dowladdu u gashay inaan doorashadu xilligeeda ku dhicin taba muran baa ka jira arrinta biyo kama dhibcaanka maxay tahay in kordhin inay xukuumaddu hesho iyo in la duudsiyo dadka xuquuqdooda doorasho miyaynu yeelaa ma yeelayno diyaarinta iyo qabashooyinka doorashooyinka yaa iska leh xilkaa waxaa leh xukuumadda waxaa leh madaxweynaha xidil lama laha xukuumaddu kumay talagelin inay doorasho qabato maxaa waay shan sane haysatay shanta bay ku yaraatay in doorasho qabato waxaa jira qolada geela dhaqata geeljiraha beri hore geela soomaalidu xaraamtii iyo xalaashiisa may kala jeclayn
جيلاتهم بعيب هيد بريجورة بس اسمعها مرجع هسا جيل لو حكم بذا هذو حرق قالوا حو هي حلال منكم حرام حكومة هذه شوكتا وعين لاضي كفر كسيفريسي يا كرسيكو حلال يا حرام واي سبب سؤال بين السويدين جوابتي زين وين غير حيزة ما حكر دلنا كرا دور شوين أضيب رضا وقت يقول الدستوري يكردين أن ظروف دستور يكويما طلعنا وعن إريلاه أنت كرأي ذاك كتاري دونا كو ذي بدع دور شوي كو هاي أبوري كرا خلاف وهاي أبوري كرا خلخل سياسة ذات أهرلة وهاي أبوري كرا حسيلوني درو وهاي أبوري كرا نبتقلي حمو وهاي أبوري كرا niyad jabdad weynaha u diyaar garoobay isbeddel nabadeed tiifiyada maalin walba maxaa ka arkaysaan dadkii oo diyaar garoobay xildhibaan baan ahay oo warka ugu badan ee ku jeedinaysa waxay dhaawac ku keeni kartaa midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliland iyadoo dhaawacyo hore ay soo gaareen bulshada intii xukuumadani jirtay waxay tuhun iyo madmado gelin kartaa beesha caalamka si wadidda hanaanka geedi socodka dimuqraadiga Soomaaliya dimuqraadiyada iyo nabadgelyada Soomaaliland arinta doorashada waxaan ku soo gunaanadayaa mowqifka xisbiga wadani kale yahay doorashooyinka iyo durdhac ku yimaada xisbiga wadani wadaniye muhiim ah oo u taagan in la qabto doorasho xor oo xalaal ah oo xilligii dastuuriga ahaa ku dhacda xisbiga wadani wuxuu ku guubaabinayaa daneeyayaasha doorashada inaan marnaba laga leexin yoolkooda ah doorashooyinkii inay xilligoodii dastuuriga ahaa ku qabsoomaan waxaa kale oo xisbiga wadani ku buurinayaa daneeyayaasha doorashooyinka in madaxweynaha iyo xukuumadiisa lagala xisaabtamo wixii dib u dhac ah ee ku yimaada doorashooyinka xisbiga wadani wuxuu qabaa waa xaqiiqa dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka waqtigoodu waa goorma waa 26ka Juun 2015 aanu ahayn farsamo balse uu ku yimid siyaasad ula kac ah iyo istiraatiijiyad madaxweynaha iyo xukuumadiisu wataan xisbiga wadani wuxuu ugu baaqayaa shacabiga Soomaaliland inay is hortaagaan tallaabo kasta oo lagu holinayo in lagu duudsiyo xaqooda dastuuriga ee ah in madaxtooyada iyo baarlamaanku ku beddelaan sanduuqa codbixinta oo aan lagu beddelin muddo kordhin aan cidaan xaq u lahayn samaysay xisbiga wadani wuxuu ugu baaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka in si degdeg ah u soo saaro
جدول كدور شوين كرور مات وهي ددوينه آل سوريا حسبي قوضاني وحو كالسوني بحلسي كوميشنكا استقو ايجي دور كمهيم كا اي كليهين قبشتها دور الشغل حسبي قوضاني وحسي أدقو باغيا إن قولها قورتدو كوان توبو مدى كردين آن دستوريا هاين أولاقو أستوريو حكومة مدحويني إياق قوله حدال كودي دستوريا ها قباي وقباو هاي دور الشغل ميكاري حسبي قوضاني wuxuu ku bogaadinayaa isla markaana u mahadnaqaya bulshada caalamka taageerada wax ku oolka ah ee daran koow in la sii joogto inay sii joogto ah ula jaan qaadayaan diiwaan gelinta codbixiyeyaasha iyo doorashooyinka Soomaalida inay ku deeqeen qaybta ugu badan ee dhaqaalaha ku baxaya ديوان جلنتا إيا دور الشدة صدح تاغا إلا تشوك تدا إيا فرسامو إيا قد يجد دور شو ينكا قرنكا إيا قيد سعود كدوم قراد يدا أي سينا يا حسبي قول الدني وحوقو باغا يا بلشدة عالمكا إيا الشعبي قبا إن قف كستا أما عيد كستا وحو دورها النغضو إيا عرق لديا أما يسهر تاجا دور شوينكا راق وصدف مواله سبويلر قلم كان يروح وستة وستة وصامين يا حسبية قرقة وضني لها النقدة حكومة مدح تويدة يقول يا شهير دي جنت ما علي هذه هي حكومة ده هي مدحتوية الصومالي الآن سبريرا وقاون يسهر تاجان إلى يدور شوي كردعان حل جودي دستوري جاها لنهرين حلقة ككوشي يكهر وقت جاس واحد بيجا وضني soo jeedinaya in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro ومحل غمان يا مرك هذا لنا النساء حكومة حلكيد ويهي إن أي دور الشحر وحلالة ذلك الجارسيسو وقت جو قاون أسر ثقلك واجه علي دورة رمضو يريرين عن طول مرو تكو بعد وهل حلاله سؤال ما بريح على سويديني قدوميه وش عسلي يقول مش عسلي وهذا طال سؤال ما طال سؤال حلاله هل حلاله وحكي شوابية مركب الحويرات جمهورية الصومالي الآن أحمد محمد محمود ذكرته كسو صاره وقت قدر الشطة وهذا هذا الله الصومالي اسم الله لا بيريبا خبرك يراه وهذا ما تين كورق بلي وهذا الله الصومالي الصومالي لان قوان دلك ولا قاطبها إلا الله الله الصومالية أسي الشيء مركي ضمبه حكومة دو كريا اسكو كوبتي وهذا هذا الكاس
وهذا الكاسينو هو نقد ميداليس. عمري دورش عمري حكومة وحكا على أفر بلوك وها وضني سوتشي دينية من سوتشي دينية إلا تشوتشي وهذا الله راس إلا يفر دورش الهيل طبعا شذا قبل الله ضبري جاي قال ميتك كم يدك مو بنفسني لكن بحر ملايين يوم حلا سوق قاري مالين أو أنقارية كدي الله محرس محيري مالين باي من ضمط مالين باي من ضمط تذكر أول يسول محي إن كلير تري كتور دونا سوما وهان قبا بدي الحكومة ده وقت يربا كهاري حكومة دونا بلا حد يروح قمان الصوت ده وقمان الهاي لكن تذكر واحد يسوي شيء دينية حل كل حوي إن الدورش الله قال الله اسبدل هي حكومة أريد أحقق وطنا هاي نقول لنا تذكر هانتي ذكرك هي خيرات كطبيعي جارة وحنا شعلة هاي يعني إذا اللي بكي لمدة كيلة أفر يلا وطن صنع وسومالي اللي ينهضى dowladda hay'ad kadib waxaynu yibinay warshadii la yarkay hargeysa afar iyo labaatan sanado kadib waxaynu yibinay warshadii la yarkay berbera demanta waxa yaraa dul taagan tahay dakadii berbera حكومته وهاي سيدي خطبتي من الحكومة حكم بها إن حكومة يبين يسوع شاب قالوا بقولك بدن وأكو إنجليز كانوا كذا حلي ما لو حكلا ما ينال السنة إيه مسك قولي ما ينستح حكومته خطبتها حكومة ما يدور كم بده حكي أركي سجالي تبون قولي نستح شاب قالوا يا دارين ما لو يبيسي سؤال قرار سويدي تو ماشا قارك الدلوشن طي ايو باهاني وحلقو برو اهلكي ميسارية دي ويكرر لي سو ماها حقيقة دي خيرات كطبيعية دستور كنو شيئية سياسة حسب جانا ويكو عضاي خيرات الطبيعي جا ومض عليه الشعب جا عليه ملك استع على جهله شدال كيود وين على جهله هيود وين ماله سيبر كبر بر على جهله هيبر بر ماله معناته سمود على جهله هير سمود ماله شدال كعينه على جهله هير عينه ماله قرك عليه وحدوني إنه أنا أقول لك أن المسلمين يقولون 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 أن لا تقال لك مصر ما أصدقى إن بلشد اللي قصر أحدا يا قبيلك إن شاء الله هذه تكون لغشة قيئة دولة وطنة وكسارة دونتا انت عبا هذه يا حكرة للي يرد لباتوين بضبا هايستا شغالان باترته iskuuladii oo waxbarashadii lacag noqotay fuqaaliga gabadhii ba jirtaa
qoysaskii oo dayar noqotay baa jirta. Waxay la tahay haddii qorsho qaranku samaysto wax badan baynu qaban karaynaa. Warshadda berbera haddaynu dhisi lahayn waxaan qabaa ugu yaraan oo 3 shift laga dhigo oo 8 saacadood ah 15,000 qof baa ka shaqayn kara. Marka waxaynu u baahanahay siyaasad aynu ku abuurro shaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa la samayn doonaa xisbiga wadani. Arrimaha bulshada waxaa baryahan ku bartay dadka in si bareer ah qalabka warbaahinta iyo TV-yada qabyaaladda iyo saxaafadduba ay ugu jirto. Waa siyaasadda xisbiga ka mid ah in dadka lagu barbaariyo danta guud, iskaashiga, qarannimada iyo cilmiga dowladnimada ama civic education oo iskuulada loogu dhigi doono. Waxaa la isweydiinayaa wadani diyaar ma uu yahay doorashadii. Xagga horaan ku sheegay wadani diyaar buu yahay. Xisaabta mucaaradkiina diyaar bay u tahay. Wixii looga baahnaa doorashada ka horna diyaar baanu u nahay doorashada ka hor inaanu wada qabanno. Waxaan halkan ka sheegayaa in xisbigu qabanayo shirki dhalinyarada heer qaran 15 March. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in shirki garabka haweenka heer qaran islaan qaban doono 29 March. Shirarka kadib waxaanu mudayn doonaa shirki golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu muddada soo saari doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha madasha. Waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa raggii ku fara yareystay ama guddigii ku fara yareystay madashan ee sidan inoogu qurxiyey. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeena beesha caalamka socda ee nagala soo qayb galay shirkan iyo qaar shirar kale yeeshay oo imankay waayey. Waan u mahadnaqayaa waxaan u sheegayaa bulshada madasha ay noqon mayso tii ugu dambeysay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.